kulan waxaan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah lamaha amaanka oo shaaciyo xogta weerarkii aqalka dowladda hoose iyo dadka la xiray, wasiir Khadiija Maxamed Diiriyo oo xayiraad ku soo rogtay laba idaacad iyo TV, Jubbaland oo ishor istaagtay kulan dhexmari lahaa IGAD iyo odayaal dhaqameed, iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland oo go'aano culus ku dhawaaqay, Sacuudi Carabiya oo qaaday tallaabo ka dhan ah qaranimada Soomaaliya, ciidamada dowladda oo toogtay haweeney goob muhiima isku qarxin rabtay, iyo Al-Shabaab oo shaacisay inay la wareegtay deegaan ka tirsan Gaarisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambayeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad. Laamaha amniga waxay shaaciyeen baaritaanada xogta la xiriirtay qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Xog lagu kalsoonaan karo aan ka helnay dhinacyada kala duwan ayaa sheegaya in inta badan lasoo gabagabeeyey baaritaankii qaraxa xarunta gobolka Banaadir ka dhacay 24 bishii Julaayo, kaasoo ay ku dhinteen 10 ruux oo ku jiro guddoomiyihii gobolka ahna duqii magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso. Baaritaankan ayaa la sheegay inuu socday 2 toddobaad ee u dambeysay, iyadoo ay wadeen hay-adaha amniga dowladda sida booliskiina oo sugida, sidoo kalena ay ku jireen gacan saddexaad oo baaritaanka ku lug lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in baaritaanka hordhiciisa lala wadaagay qoyska la naxariistay guddoomiye Yiriiso, islamarkaana xalay ay kulmeen xubno ka mid ah guddiga waday baaritaanka oo warbixinka siiya sida ay wax u dhaceen, lagana dalbaday qoyska inay wixii su'aalo ah weydiin karaan guddiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerarka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay ka dambeysay gabadha aragga lahaa ee lagu magacaabo Basiire Cabdi Maxamed oo fulisay weerarka isqarxinta, kuna magacowneed xiriiryaha dadka baahiya agaarka qaba ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu dhaad joogo haweeney kale oo caawin jirtay lana rumaysan yahay inay qayb ku lahayd qaraxa xarunta gobolka Banaadir. Wararka ay helayso xulashada wararka ayaa sheegaya in natiijada kama dambaysta baaritaanka lala wadaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, lana filayo in maalmaha soo socda la soo bandhigo iyadoo ay wehelin doonaan cadeymo kala duwan sida muuqaalada CCTV-ga oo ay lahayd xarunta oo ay hay-adaha amnigu la wareegeen markii uu qaraxa uu xarunta ka dhacay kadib. Si kastaba ahaatee, maalinka Jimcaha ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo tacsida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyadoo lagu wado in munaasabad baroordiiq ah loogu qabto garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis, halkaasoo si rasmi ah loogu magacdari doono injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso Stadium. Weerarka oo ahaa mid waqti dheer laga soo shaqeeyey waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso, guddoomiyaasha degmooyinka Cabdilcasiis Shangaani Waaberi, agaasimihii nadaafada gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqadii shaqaalaha Cabdilaahi Dheere Abuukaati Xasan Maxamed Sabriye oo ahaa la taliyihii guddoomiyaha gobolka, iyo agaasimihii qorsheynta deegaanka dowladda hoose injineer Shuuriye, halkay ku dhaawacmeen ku dhawaad 15 kale. daawadayaasheena unu soo gudbin doonaa xogtaas iyo waxaa la xiriira qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay ku geeriyoodeen. Geesta kalena, wasiir Khadiija Maxamed Diiri waxay xayiraad ku soo rogtay laba idaacad iyo TV. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiri, ayaa soo saartay amar guud ahaan garoomada kubadda cagta iyo xarumaha wasaaraddeeda loogaga mamnuucayo idaacada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo TV ka tirsan warbaahinta dalka. Wasiir Khadiija ayaa amarkan xalay soo saartay, waxaana ay la wadaagtay waaxda warbaahinta wasaaradda iyo madaxda garoomada kubadda cagta iyo kuwa ciyaaraha sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda. Idaacadaha Goobjoog iyo Gool FM iyo Goobjoog TV oo dhammaan la isku dhaho Goobjoog Group Media ayaa laga joojiyey dhammaan inay tagaan garoomada kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay xarumaha wasaaradda iyo shirarka ay soo abaabusho wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sida ay noo xaqiijiyeen dadka aynu la hadalnay. Amarkan ayaa sidoo kale waxa uu qabanayaa wariyihii ka tirsan xarumahaas oo si iskiis ah u damcaa inuu u soo daawado ciyaaraha dalka ama uu ka qayb galo shirarka wasaaradda sida lagu sheegay amarka wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Si ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga sababta arrintan ka dambeysa, balse waxaa la aaminsan yahay in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay dhibsatay warbixinaha radio Goobjoog ka diyaarisay arrimaha ciyaaraha Soomaaliya iyo meelo uu gaabiska jiro. Arrintan waxay qayb ka tahay cadaadiska warbaahinta Muqdisho ay wajahaan islamarkaana ay kala kulmaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa lagu eedeeyaa caburin iyo hanjabaadyo joogta ah oo ka dhan ah wariyaashii warbaahinta dalka, gaar ahaan Muqdisho wariyaasha ka howlgala. Hoteelka Maka ee magaalada Kismaayo waxaa shalay ka dhacay buuq, waxaana la arkayaa sawiro la baahiyo oo muujinaya odayaal badan oo dhooban bannaanka hoteelka. Odayaashaas waxaa la sheegay in Jubbaland ay soo istaagtay kulankii ay la yeelan lahaayeen wakiilka IGAD oo maalmahanba Kismaayo ku sugan, ha yeeshee
waxaa soo baxay maanta xog ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya, Dr. Maxamed Cali Guyo, oo maalmahanba ku sugnaa Kismaayo, kulamana la qaadanayay guddiga doorashada, musharaxiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aqbalay codsi ka yimid laba ka mid ah saxiixayaasha xildhibaanada Jubbaland oo ahaa inay la kulmaan wakiilka IGAD. Labada ugaas oo kale ah, ugaas Maxamed Xaashi iyo ugaas Qorona, ayaa codsigooda waxaa aqbalay wakiilka IGAD, sida dartoodna kulankooda loo qaban qaabiyey, iyadoo hal shuruudna lagaga dhigay inuusan hal qof kale oo soo raacin. Ha yeeshee, labada ugaas ayaa la sheegay inay soo raaceen odayaal dhaqameedyo kale oo aad u badan, taasoo aan shuruuddii lagu xiray kulankooda aan ku jirin, maadaama uusan jirin oday dhaqameed kale oo ka mid ah saxiixayaasha Jubbaland oo aan labadooda ahayn oo ka maqnaa kulankii hore ee IGAD ay la qaadatay saxiixayaasha Jubbaland. Sidaa darteed, wakiilka IGAD u fadhiya Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday kulankaas maadaama ay odayaashii ballanta ugu baxeen sida aynu xogta ku helnay. Walow odayaasha ay sheegeen in Jubbaland arrintan ay ka dambeyso, haddana saraakiisha Jubbaland waxay sheegeen inaysan wax lugaa ku lahayn arrintaas. Waxay odayaasha ku eedeeyeen maamulka Jubbaland in ayagu wax walba ay ka dambeeyaan, oo wakiilka dusha laga saarayo been abuur ah in labadan oday oo keli uu la kulmayay balse odayaal kale uu soo batay. Ilaa iyo haatan lama ogo sida xaalku noqon doono, balse faahfaahina dheeraad ah oo aan helayn waxay sheegayaan in Jubbaland xitaa lug ay ku leedahay baaqinta kulankan. Iyadoo wararkaasi jiraan, guddiga doorashooyinka Jubbaland waxa ay ku dhawaaqeen go'aanno culus. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen soo xulista xubnaha ku tartamaya kursiga xildhibaanimo ee baarlamaanka soo socda ee Jubbaland. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ku sheegay in odayaasha dhaqanka ay kasoo dhammaatay soo xulista saddexda qof ee kursiga ku tartamaya, dadkana mid ka mid ah xildhibaanada kursiga difaacanaya iyo laba qof lagu soo daray. Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in wixii haatan ka dambeeya ayagu ay u soo wareegtay dhammaystirka hawshan, waxaana uu tilmaamay in guddigooda ay marsiinayaan habraac saxan si ay u soo saaraan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad oo yeelanayso maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa ugu dambeyn shacabka ugu laabqaboojiyay in guddigooda lagu kalsoonaado, waxaana rajo ka muujiyay in doorashada soo socota ay si cadaalad ah u dhacdo. Sacuudi Carabiyana waxay qaaday tallaabo kanan ah qarannimada Soomaaliya. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa martiqaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tagay gudaha dalkaas. Sacuudiga ayaa diyaarad khaasa u soo diray wafdiga u hogaamiyo madaxweyne Biixi, taasoo ka qaaday garoonka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaas sida hore aynu daawadayaasheena ugu baahinay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Ducaale oo ka warbixiya socdaalkan waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu Sacuudiga ku tagay baasaboorka Soomaaliland, islamarkaana ay tahay markii ugu horeysa madaxweyne reer Soomaaliland ah uu ku tago Sacuudiga baasaboorka maamulkaas. Maxamed Ducaale ayaa tallaabadan ku tilmaamay horumar laga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in madaxweynuhu safarkiisa uu qoto masoo gudashada waajibaadka xajka, kadibna uu gudogeli doono kulmo la qaadanayo madaxda sare ee dalka Sacuudiga, kuwaas oo looga hadli doono xiriirka labada dhinac. Tallaabada ay qaaday dowladda Sacuudiga ayaa mid wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, maadaama Soomaaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, isla markaana aan loola macaamili karin sida dal madax bannaan oo kale. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa xiriir ku jartay dalka Gane kadib markii casuumaad heer sare ay u sameysay madaxweynaha maamulkaas oo booqasho ku tagay gudaha dalkaas. Lama ogo tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, balse waxay hore u sheegtay in cid waliba oo qarannimada Soomaaliya ku xadgudubta tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan, iyadoo hadda ay sheedda ka daawanayaan waxay Sacuudi Carabiya sameysay oo ay ku soo dhaweysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena u ogolaatay inuu ka safro baasaboor aanan ahayn midka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay toogteen habeenay isku qarxin rabtay saldhig ku yaala Baardheere. Ciidamada ammaanka ayaa shaaciyeen magaalada Baardheere ay ku toogteen qof dumar ah oo isku soo xirtay walxaha qarxa maanta oo Khamiis ah. Mas-uuliyiinta xarunta gobolka Gado ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in habeenaydaas ay damacsaneed inay beegsato saldhigga booliska oo xilligaas mashquul ahaa. Warbixinada waxay intaas ku darayaan in habeenayda daqiiqada ka hor ay kasoo degtay gaari caasi ah, ayna wadatay cunug, walow warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan halkay ka timid. Maxamed Cusmaan Yarow, taliyaha booliska Baardheere oo dhacdan u xaqiijiyey warbaahinta, ayaa tilmaamay inay baaritaano ku bilaabeen shaqsiyadda habeenaydii halkay ka timid. Markii ay gaariga kasoo degtay durba dhanka saldhigga ay soo aaday iyadoo bamba kusoo tuurtay, ayuu yiri Yarow oo intaas raaciyey askari Heegan ku jira ayaa toogasho ku dilay. Taliyaha ayaa waxa uu intaas raaciyey in hal askari uu ku dhaawacmay qaraxa, balse warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in waxyeelo ay soo gaareen laba askari oo goobta ka agdhaweed. Yaro ayaa si hordhaca waxa u beeniyey in habeenayda uusan magaciida soo bandhigin ay ka timid dhanka Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taas kama hordhici karo, balse warkaas
waa mid sal iyo raad toona aan lahayn, ayuu taliyaha yiri isagoo khadka taleefanka kula hadlayay. Warbaahinta qaar macluumaadyo kala duwan ayaa laga helay laamaha amniga ee baaritaan ku guda jira, waxaana daaha ka rogayaan in qaraxa laga helay qayb ka mid ah jirka haweeneydaas. dhacdadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee 24-tii bishii Julaay 2019 la sheegay inay fulisay haweeney aragala, taasoo shaqaalaha dowladda hoose ka mid ahayd. ugu dambeyntiina Al-Shabaab waxay shaaciyeen inay la wareegtay deegaano ka tirsan Gaarisa. war ka soo baxa Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda si nabdoon ay kula wareegeen deegaanka Haluuqa oo hoos tagta magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab waxay shaacisay in gudaha ay u gashay deegaankaas kadib markii ay isaga baxeen ciidamada booliska iyo kuwa militariga dalka Kenya. sidoo kale warka ka soo baxa Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in howlgalkaas ay ku gubeen shirkad isgaarsiineed oo ay lahayd dowladda Kenya, sida hadalka ay u dhigeen. howlgallo lagu qaaday deegaanka Haluuqa ee duleedka NFD, ciidamada Kenya ayaa cagaha wax ka daya ayaa lagu yiri warkan ka soo baxa Al-Shabaab. inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geysta waxay ku qaadaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. dan dawal yaal wanaagsan taa wakiil kala socoteen xulashada wararka aad ku maasantay si warkeena ula socotaan nabadiino.